daydayday hadana daydayday facebook live hadana daydayday wa inkii ay ku taqaaneen kaftankiyada ahayd faraha laga gubay waa tijay iswaar oo inay la soo hadlaya sidii wariye maalin hadlay si aan buu wataa oo inay la soo hadlaya wada kale aado Austria magaalada maxamed ma taqaan magaalada magaceeda Veinna hey waan salaam leeyahay dadkii tuma qof baad soo galay dadkii tuma kin waan salaam leeyahay dadka kale soo jeeda eega ka shidan Qabteen Qabteen aya ka shidan taa Abdi Abdullah Qabteen tan beeta arsan dadka mana maqlaya war mana maqlasan dadana maqlasan thumbs up like whatever waxna soo qora inaan aragtan aman aragtan dusan waxa ku qoran skiisa Bergen, waan ku salaamnay Bergen. There you go. The one and only. Fananiti la yaqaanay. Yeah. Osaka BBC da degaysanay. Isudu, isudu ina dar halu barke. Ku sudu. Isana sudu wada. Almino no. Yeah. Almino no. Almino. Ah, almino. Almino no xagga soo barat. Xumare. Yeah. Waxaa bal dadka salaam asxaabta iyo taageeraha oo aad u gumal kale isku saaray socda bal salaam salaam iyo in qiyaarta halkan nagala xiriirday kulligiin ba meelbo joogtaan waxaan idin kala soo hadlaynaa magaalada Veinna dalka Austria waxaan ka sameynaa xagan ah waan tumaynaa hadii la show baan ku wadnaa halkan barfada barfar badan uu yaalaa saas daraadeed baan gudaha ugu jirnaa gudaha wili oo aanu dhumanaynaa insha Allah habeen dambe aroortan waxaan ku lahaynaa magaalada Frankfurt Germany Jarmalkeedaan Soomaalida ah dabeed waxaan uga sii gudbidnaa Yetbori ayay ka ka sanad qabso insha Allah reer Yetbori waa magaaladeedi ah oo magaalada nadi weeye ah dabeed waxaan adigu hadda martiba ku tahay oo adiga soo nagu soo noqon wayay ah kadibna insha Allah filna ma sii tagnaa dilaa waad salaamid ka dhamaan timba dhamaan timba haga waxaan ka salaamnaa dhamaan taageera en Lafoole funka Soomaaliga jecel oo dhan waan idin salaamayna meel kasta aad joogtaan baa joogtaan hadan kamarad sano qabana ka warad waan qorax badan waxa qorax badan waan sii balbalaaran waliba waan ka sii fogeeyay ya ma sha Allah hadoo di screenshot laga qaadanayo all right waa ino yo awa oo Austria habeen dambo ah Jarmalka Germany haye koodi iska koobi sodon ko ah Yetbori Yetbori dabeed la Finland iyo sodon ka oo Finland all right su'aalo lagu weydiinayaa aan su'aalo soo gudbiya waan ku salaamnay Aasha oo ku salaamtay waxa ku telefoon lagu salaam salaamullah aan ma sha Allah di jiswer iyo Lafoole salaam sare oo kan Lafoole aan Lafoole imsa kama qanaad Yurub ayaa lagu soo weydiyay abar adiga lama tirin karaa muddan maqnaa aan barafkani waxa waan mutaqaanaa waan ilaa hadda hadda guriga kama baxo ya adeedi والله العاد يقرح يجو وناكسن يا فرحات يا ستريس الان ما شاء الله دول في معان بانوا لنا ندعي الى دول كانوا هاجيو امين ان سؤال شلبات سوق وحي نينك ليادو شافعي وحي كل غورما نور وين وي مانا سمغالدا بارغن بارغن هاد كورنت اللي بارغو مغال وناكس عاصمه لو هذا سوالف ها ما هو تصدع ما هو تلو و لكن هو بورو ميدان ام بو انتي waa buuro weeyaan yaa ku qurux badan taa adiga buuro badan taa magaalada soo qurux badan taa waliba ha dawanadii imaraya hadda edena soo casuma tiradan noo kaalay anoo meel walba joogtaa imaneyna diyaar baan noo soo hada soo galeena insha Allah inako lixa u shaqla lixwana lixweynu nahay lix kama hoos marnaba and let me see all right fursad baa sidan la foolayna wada sidan caawa la follow maxa uu unsuradeeyay wadanka laado Switzerland iyo Italianiga oo uu imu weeyay nimaana kala jacal maxa unsuradeeyay Switzerland iyo Italian Soomaaliba askale waan jacla waan tagay Italianiga Switzerland labadaba waan tagay oka imkana ku socona haddu eebo ka dhigo ah meel walba oo joogtaan way imanayna maana unsuray kala maana kala jacal Switzerland iyo Soomaaliba akram aadan fanaanki akram aadan ba ku jiray akram waan ku salaamnay salaamullah Lafoole hargeysa ma ku soo noqonaysaa
سفيعان يس وقولي كي يرقيز لفولو حال هاس نوغو ترونك بريانا وإن انت عسي ساقرتي الله هاد ماني هاي سكرتات وحشوني انت نبضل هاي وحشوني وينو يشو يدا يلا باطاك يورانا سمتر صالح سعيد سمتر وانك سلامني رير مريكنك سمتر سعيد صالح وانو سلامني سمتر وانك سلامي يا بوي وانك سلامي وانك هاقل ما هاي سمتر تلفونك هو بدلي يا تلفونك هو بدلي يوكر رومنا يا دلو عمر شولي صوتره لبركاكي ما بدي صاحب ايكا واتساب كرقا صفر عدو لها كرقا وان سلامي لفول شو يوم يا كل هذا هاي ودمك لي انا هان انت ديكسن جوابتها سندي وها ها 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 طبعا aan eeg xaga ku sugan tiidin waxaan joognaa magaalada Veinna Austria Veinna Austria aan akram wayno yadi Finland sodo kubisha iyo hodan Tallinn aan Sweden gormay manasa Sweden kobi sodo kaban ka New York iyo Tubori la follow aanu ku xisna ma sha Allah waxaanu wadi xisso ka binti ana huba niyadu inii dhisaya wuxuu inii xisso jirtaa hadaan xisma waxa aan afrika isku wareega sabtir dad ka runtu sheek afrika intii baldeeda joogtid ay waxa ugu dhacay yaa salaam aan ka qaaday awl salaanta aan hayaa xaq kalmo ku laga soo galay dadka war okay wan salaamayna aan afarta boqol qof ay nagu jiraan waxaan oranayaa damaanti wa mahadsantay horta wana salaamantiin salaan kale ilaaba mid Soomaalinimo mid Muslimnimo inta baan salaamayna in waxaan jecelahay inaad noo duceysaan in wadanka naga la noo hagaajiyo iyo Soomaaliyo meel joogtaba waxaan idin leeyahay hadii niyad safiya goodbye chow gacalayaal inuu kala kaxay aad u jecelahay kaliya lab aan mid bani laawe snapshot bu furtay la fool waray war waxay igeleen bal gacanta la taaganahay ما حيد هذا ما حيكون برير انت كشدت انا ابقى عند التاقين انت كشدت و جيس بي ما حيكون جيس مالك اسكو حلو يلا اقوان كيزا رأي نيسو قرية مع السلامة تشاو